qisas fara badan baa ilaahay quraanka inoogu sheegay. Qaar boqortooya lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo darisay diintooda kamay leexin, waa nebi Suleyman calayhi salaam. Qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay, haddaad leedahay nebiyullaahi Suleyman calayhi salaam qisadiisi baa qur-aanku kuu qeexay. Dhegayso, akhriso oo culimmada weydiiyey. Boqor afartii nin ee adduunka usoo talisay nin ka mid a ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadanka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaa, ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga nebi Suleyman khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidii iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaatiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaana jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay, hadalka shimbiraho dhan buu nebi Suleyman uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa tayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها بقرت يدي إلى هل كاقات سمحاد ملين قرآن هذا ليس هذا الكيقل مغشيه war boqor noocay adduunka ma jiraa, ma soo maray? May hadduu soo marayna waa Suleyman calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Suleyman, nebigaas mulkiga intaa leeg ilaahay siiyeyna ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya qur-aanka ilaahay ku sheegay fii suurati Saad waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecelnahay. في كل الزمان فرضه هو شيء غالي. فرضه سي كوكل جري ايا سدا لو سهر مريي با ليدي ساعده ساعد الهي ذكرجيس او سمين جري. وسبح بحمد ربك بالعشي والابكار ساعد حاجر الهي للمنا جودو وقلن كوري قلن كدنبا ويان وان قفك مؤمن كو غرتا ساعد وحاجر الهي او نوجيده يو لا دونايو انن عبا انن ادويده انتو كا ايمانو masaajidda soo galnoon ilaahay u dhowaano, ilaahay la munaajoono. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Fa qaala innii axbabtu xubba alkhayri can dikri rabbi xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaab. Waaka ilaahay qur-aanka ku sheegay fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aaday hormariseen waxay iga mashquuliyeen, ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayay ayay iga mashquuliyeene kulligood ii soo celiyey buu yidhi. Ii soo celiya kurkaan ka wada jaraya. Waxa lii wixii daacadda ilaahay ka mashquuliyey nebiyadu qoortay ka goynayeen. Inaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeennu naga mashquuliyeen? Dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alle markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa, ma dhici kartaa, ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku gali jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen. Macaankii markuu ilaahay xasuusanay uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya, waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan nabiyullaahi Suleyman calayhi salaam mulkiga intaa leegu haystay, xaqi ilaahayna uu ku gutay, xaqi bini aadankana uu ku guto uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqi ilaahayna ma dayicin, xaqi bini aadanku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebiyo mursalo ilaahayna uu raalli ka yahay. Aaka qur-aanka ilaahay ku sheegay
استقام مركا حدا طبقت كستو مسلمين تكمل أن كل غلا دحي سادين توجو سجن الله الدليل بلغوها يا دليل هذا بكانا تهينا نبي أيوب أو دليل نبي أيوب سديد يتوان صنو بكانا هاو جد هز في مرنا إله طاعد دي سيد قريش سمد دينين ملك نبي رسول والله اختباري تدبادي هبلوضو لها مركا لي الله قوة دليل أو نفت الله قوة قبتي وسك صبري تدبادي ويلو لها مركا لي إسرائيل وسك صبري باري هي تجارة دي حوله لها يودن مركا لي الله قال وسك صبري مركاسا جركي سيولي من حنون لغوري دي وسك صبري حنون نوعية قاري وعلى الجركي انتو دم ماضي هرقا يلا فاس كود دقن بس مركاسا وح اهل وح اوصوها دي حاسكي سي markaas ay qaraabadiisii ku yiraadeen ama magaalada adigu nooga bax ama anaku waan kaaga baxno may ana iniga fududo iniga tagayo buuri ay tukubisay banaanka bay u saartay geed bay hoostiisa dhigtay 18 sano ay culimada qaar sheegan ayu geed hoos jiifay subaxdii bay ka tagaysay magaalada ay u soo noqonayso dadka u shaqeyn jirtay aqalada ay ka shaqeyn jirtaa la yiri wixii mushqaayad la soo siiyay intay soo ugu soo iibiso khubz ayay iyo idaam ayay markaa nabiga ugu keenay jirtay geedka hoostiisa markaasay ku tiraahday ayuubow xanuunkan halkaa ku gaarsiiyay in ummadii iyo dadkeenii ay banaanka inoo soo tuuraan nabi ducadii sallallahu alayhi wa sallam ayaa tahay ilaahay ma noo baridaha ka qaada xanuunkan oo dadkan ku dhex noqonay markaa buu ku yiraahday 7 sanaan barwaaqo ku soo jirnay ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi barwaaqadii buu xasuustay isagu waa sunnada ilaahay daa'iman qofka u fiirsada ma inta nicmad aan haysanna ayaa badan mise inta dhibaatadu nagu dhacdo ayaa badan midka badan nicmada badan marka anbiyaadu nicmaday eegeen mar walba dadna muncimka marka way ka xishoonayeen ilaahay way ka xishoonayeen marka abuu xaaskiisa ku yidhi 7 sanaan barwaaqo ku jirnay ba muddada yar baan u adkaysan kari laanahay ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha kamid ah labadii dad isaga ugu dhaweeyay qaraabadiisa ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yiri mid baa yiri markaa war u dhawaane meenu xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye malaha dambi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin ereygaasuu markaa nebi ayuubu maqlay kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay uu gurguurtay deedna meeshuu ku xaajoonayay markuu ku soo xaajooday geed kale geedkii uu ka yar dhaqaaqo xaggaa buu uga dhaqaaqay halkaa buu markaa ku ducaystay baa la yidhi ducadii sanawaatan qur-aanka ilaahay noogu sheegay fi suurati alanbiyaa wa idnaada wa ayuuba idnaada rabbahu annii massaniya adduru wa anta arxamu raaximiin ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodo u qaylo dhaan dirto markiiba wuxuu yidhi ilaahu aniga dhibba ay soo gaadho ay taabatee adiguna kuwa naxariista kugu naxariis badan baa tahee ilaahu dhibka iga qaad buu yidhi ilaahay markiiba ducadiisa waa ka aqbalay baa la yidhi halkii uu joogay baa lagu yidhi lugtaada dhulka ku dhifo urkud birijlika 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa awoodda jirhkiisa ku jirta ee dhulka markuu haraatiyay biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan annagaa biyaha soo saarayna lugtaada yar dhaqaaji bas asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka ilaahay baa ku dhex jira asbaabtan sida jirka bini aadanka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunkaad arkaysaan nidaamka ilaahay baa ku dhex jira marka nidaamka ilaahay isheennu ma qabanayso qudradda ilaahay baa caalamka maamulaysa lugtii buu nebi ayuub saa u dhaqaajiyey dhulkuu ku celiyey labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi laba ilood oo biyaa ilna waxaa la yidhi ku maydho ilna waxaa lagu yidhi acab uu maydhay jirhkiisii waa caadi uu cabbay caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhanba bannaanka uga soo baxay uu soo kacay mar keliya xaaskiisii baa magaalada ka timiday way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa markaa waxay tidhi oday ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo 12 sano halka aan la joogay oo maanta aan ka tegay magaaladan ugu maqnaayo aan u shaqo tegay
miyuu dhintay, ma dugaag baa qaatay, waliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kugu ekaayo formigiisii baad leedahay. Markaasuu yidhi Ayuub, aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuub kii aad kaga tagtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Waan ducaynay, ducadii baa ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Hadda dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaado, xaaladdu wax daa'ima maaha. Kal hore waxaan lahay bisha bisheedii adduunka korona la sheegay wadanadeena Soomaa oo cabsi baa la yar dareemayay. Aawa imika muu jiraa dhulkeenna? War muu jiraa? Waxaad ogaataa marka war waxaan adduunka imanayo dhan waa xaalaad, xaalaad bay dhahdeen eeshiyaanku. Luqada carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan sida adiga lagu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana ilaahay baa abuuray. Barwaaqada ilaahay baa abuuray, abaarta ilaahay baa abuuray, xanuunka ilaahay baa keena, caafimaadka ilaahay baa keena, amniga ilaahay baa haya, colaadda ilaahay baa keena. Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa, maanta nabadda aad ku haysataan ree Hargeysa ilaahay ugu xamdiya, quul alxamdulillah dhahda. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof una socon, hal qof dameer iyo ay un dhulka nagaga soo baxaysa qalada dhexdooda. Maantana ilaahay fadliga dhinac walba waata magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahiddii, masaajiddii, ganacsigii, dee shukriga in la badiyo sooma. Waana ilaahay ku mahadino. Bisharo, bisharo, bisharo. Haddii saf loo gali jiray barashada Qur'aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culuumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada, culuumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Hadlan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaanina dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Daarul Hijra.